Hello. Dhegeysta. Salaamu calaykum. Horta ninkii soo caayay waan helay. Waan Sacad Muuse. Reerkii aan ka dhashay habar jecel apologies baan siinay waan qaldan markii waan caytay because habar jecel waxaan ka soo qaaday afarta xallo cuntada dawladda ka cunta. Laakiin waxa ay sheegayaan wala caayay sax baa la caayay saas daraaddeedna weeyaan. Laakiin waxa ay sheegayaa maxay tahay xaal laga ahaado dadkii maartay ninkii soo caayay waan wacay laakiin Sacad Muuse noqday. Laakiin isay u taalaa anigu horta dad baa igu leedahay Facebook galaysid qaar soo wacay ma waxaan rabtaa caan ku soo noqotid ama aan meesha ma soo fariisan marka ay dhahayga dadkii soo saaray ay baqtiyeen ay gaajaysan yihiin aan qada haysan aan waxba haysan ay buuran xun ku jiraan ay man bisadii dhalaayihiin iba riyo ku bateen iban maxaa soo arkay oo kale gawaadhida oo silid ka badatay meesha yeelan caruuri la xadayo kaliya lagala baxayo yaa oo demeel ugu xariisanay dawladda shaqo ku lahayd caafimaadka dawooyinkii imanayaan dawooyin expire yihiin ama dawooyin mara ku duduubanba ama dawooyin dadku waxay helaan bay sheegeen bahasha maxaa loo jeedaa nuurada dawooyin lagu sameeyay waa ilaaway ayay isticmaalaan marka anigu haddii aan ummadii u naxay dadkii oo aan iri ummadii way maalinka maanta waxba ma aysan way baqteeyaan meel la soo cayaaba ama la aflagaadeeyo tan waa aflagaadana shaqada ma anu buraan horta u dhashay magaalada u dhashayna waaba baaba magaalooyinka xaweeyga ma gelinay anu taan u dhashaan ka hadlayaaba waaba baaba laakiin dadku markii hore waxa ay qof walba city buu leeyahay citygeeyga dadkii lahaa may dhisan magaalo kale aan lahayn buu aga taageer oo maanta leeyahay anaga leh daaraha anaga leh qaarkood igu soo faariyeen marka horta iyaga u taala kii lacagtiisa meesha iska geliyaan isagu lahayn isaga u taalaayo haddii bili laga raadana dameel u leeyahay ma aha barlamaadkana anigu waaba shakiyay dawladdan kulmiye daacadka ma shaqeyn horta xoolo dadku waa ku dan yihiin mara badan oo adeerkaan dhageystay siiraayo uu leeyahay xamar waan rabay ummadan yeelayn mala xamar buu rabay mala hadda markii ugu dambeysay ninkii Muuse bixiyay markii hore cigaal dagaalka sameeyay dadkii isku diray waa ka siiyay mala in la isdilo meesha u siiyay ninkaas wallahi wax kasta waa yaab ninkaas wuxuu meesha ninka ina bixi meesha u siiyay in dadku isku hor yimaadaan marka uu buuqiyo qalqaad dhacdana la yiraahdo Soomaaliland wax leedahay inay jirin ya saas anigu aanu fikiray saas baan u malaynayaa sababta haddii uu dooranayo cid kalaba oo de laga soo saaray qabiilkooda de ninka waa laga soo saaray laakiin aan dadkii habbi ku hayn oo ay dadkii jecleen oo ay dadkii doonay wax ka soo sameeyay laakiin la rabo maaha waa in dadkii naceen marka in ninkii meesha la siiyo horta wallahi waa ka xumahay waxa ay la siiyo nin kale meesha la geeyo laakiin dadkii habbi odaygiina uu fikiray ninka dadku ma rabaan storygiisa hore muu baadhin markii cigaal siiyay dawladnimada uu dhiibay dadkii isku dirdiray muu ka fikirin maanta la dawada caruuri kaliya ay beerka lagala baxayo ee dadkii dawo haysan dawooyin maaragtay xun loo keenayo oo tablet xun qof walba inuu hadlaa fiican rabaakan waxay ka yar waa in la inuu iga raaliya calankan Soomaaliland waa kii SMta marka haddii aad doonayso wadamadan gaalada aan haysta ma taqaanaan waxa la yiraahdo aan markasta ka fikiraa haysta United Nations keede rabaa inuu dadka maanta la geeyo la hadlo gool istaag barana laakiin calankiina wuxuu lahaa ka daayay quraanka wadad muslimiinta oo carab ma tiidin laakiin calankiina casaanka iyo reerka iyo greenka dad ma yaabineen baan ka hadlaa nafta waxaan ka hadlaa dad jeceshiin daweeyaan cidina ku qasbi kartaa ma jirto calanka iska bedeshaa baa la leeyahay qaatay sababtoo cid aqoonsiina ku siinaysan muslimka adduunka waa la nacay annaga muslim xataa dirqi waan ku joognaa wadada gaalada marka haddii aqoonsi rabtaan waxaan anaga ila tahay in calanka iska bedeli lahayd oo calan qurux calan kala haysataan oo ka bedeshaan carabiga quraanka taasina keenay taala waxa doonsan waa gaala naqti dhaha laakiin sideen ku aqbal lahaan baan sheega wala ka fikiraya ma hordhan nin kale ka hadlayna uu jeedo ideerkayga lahaa waxa ay sheegayaan kale arintan ninkan meesha ninka u siiyay waa xawee qalqalo mala kulmiye xamar biro wada waqad qado in dadku islaayaan oo dhinaca laga xanaaqo dhinaca because waa tan de waa taa jibeysan de moogta jibeysan de doorashadii ما أنت دواء كان نكى مسبحية دتكي ما أنت إلى لنا يبوليسك
دولة ميلو ليبتي دي أنا أمير أنا كعادل دي كنت جيا مركب وحنا ملايين مصبح معلول الباسكر بيستلام برما هيستوري سوا هيسان مركب مدحوين إنه مو ملايين ودك كيه اليوم صوت هدي كان دبوق قاسي نيكا غيرو كساب حتى وفي عام ويا نيكا أكلوا الدجنب مدحوين إنه نقرأ لكن مصبح حولي دك كتغي وعاي كان دي الفائدة مرحا غيركم بحنيش يا وداني كنيسة ما صبريو وداني حول مردعو وداني دي وحوي كنيسة ما تجو هدا يلي كده على سنتين غير جيسو وداني كنيسة ما تجو وداني غير جيسو كل يوم معه وحوي عيد ولا بكشرت سيك استعين كشيء جبا أنا ولا برتا صفر استي دي أصحاب بدرو دليل بدرو أنا وان دي الله تليو بتشرو سمع لا تشوكتو أنا هذا بدها هاي مالين أو تهريب هالجلين أو ودكين آمنوا ده صور هما ستويشك هاي سترى حتى إلى كيرا عوري الحرية أروح الجيسة ما تشوف هكذا تشوف هاي ده مركا عليك طريق بير أيام ذلك إسكال حجرنا أنا سقف صورنا مركا إيه مكان وراك الدنبي إيه مادة وقت وراك إيه مادة السوقية أيام ما عندي فيسبوك صفر إسم مرتشو تشينا يو إلى شهر دماغه وقرض ندلو قبيه ورهب رعاين رحين لا هاي كل اللي ما يسكت أيو ضد كل بالهاي تشتري تكتب ماشي ودقنا ودكتي هنا دي إلكشن كينا ودني بوردا أما غايق حماضو أما هل يسكت ده ناقة نما كان ناقة عاينة تقول أنا بنفتح حال مريء صوته ما حكى لها الله يسكت يبا ناقة ودي يصدر إكساي سمع ولا يبرق روح بدن بالله هذا مكا شمدة يسكت صارت صعوده برق روح بدن بالله ناقة وضع ميهي تبرق يصدر فيديو جو تعالى ونصف الاستماشة عيدو كان نفتح حال مريء وينك والسلام عليكم.